بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد. وقهرين إلهي ما هذا سبحانه وتعالى وحا هيدا دولستا يما دارة جمهورية الصومال لان أي آدي أدرونتي وقف راح سنتهاي إني هشيس لقى شيء ديك إذا سيفل أفيشن كاما هيدا دولستا دبي هشيس كاسوكو سابسان سيدي لو سعيلي لها ديارة دي هي لبدا ودنو كلاقوشي مدد حيرنا كلها وسيرة جمهورية الصومالان وشركة دومينية مدحوينها جمهورية الصومالان وحي قوامية تطبيق تمكي اكتوبر لبدا يكون يلا بعطانكي ان ديارات كاستو او فلاي كاريرا اما عالم ودن سيدتا الصومالان مركي كهول قليسو اي دولة الصومالان امد هيدة دولستية مدارة اي هشيس لقشو هورا وحي هشيس انو قولة شري ديارة دي توبين ايرلاين waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka sheegnay diyaaradii labaad ama wadankii labaad ee heshiis caalami ah la gala Somaliland Civil Aviation Authority inuu yahay imaarada Dubai iyadoo halka heshiiskaas inuu ku jiray diyaaradii Fly Dubai dib u bilowday falaytadeedii dhammaan diyaaradaha kale ee wadamada laga leeyahay caalamiga ah iyagana waxaan ka rajaynayaa insha Allah danayn badan oo ay wadanka danaynayaan inay yimaadaan ba jirta waxaan rabnaa iyagana dhamaantood inay wadadaas oo kala soo maraan iyadoo madaxda Soomaaliland aan u qorsheynay inay noqdaan qaar geeska Afrika ka tilmaaman soo jiidanaya dhammaan macaamiisha iyo cid kasta oo danaynaysa reer Soomaaliland inay runtii ka hawlgalaan madaxdeena waxaan ku faraxsanahay diyaaradda Fly Dubai horadii way ugu shaqeyn jirtay halkan waxay u xanimleenay heshiiskaas unbuu ahaa heshiiskiina waanu galay labadii dowladood baa ka heshiiyay dhowaan insha allahu falaadada way bilaabmi doonaan dadkuna hadii jir waxay isku khaldaan diyaaradaha businesska ah ee dad leeyahay iyo kuwa dowlad ka wakiilka diyaaradaha businesska ah waxaa loo eegaa hadba duruufta jirta iyo ruutkaasi inuu yahay ruut saxa oo reer Soomaaliland ay u baahan yihiin si private ay u soo dalbadaan qof diyaarad leh oo private si caadi isaga soo dalban karaa meel kasta laga lahaado duruufta jirtun baa loo eegayaa laakiin hadii diyaaraddu dowlad matalayso waxaanu ka rabnaa runtii heshiis laba geesooda oo labada civil aviation